waxmaanta magaalada burco si ballaaran loogu soo dhaweeyay wariye Cabdimaalik Muuse Cooldoon oo kamid ah warbaahinta gobolka Togdheer isagoo muddo bil ah ku xirnaa magaalada Hargeysa isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu fidiyay cafis ilaa Cabdimaalik xornimadiisa isoo celiyay ba mahadle cid kastaaba wax fagrad kastaa ka qabto waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha aqbalay madaxweynaha dalka Soomaaliland oo aqbalay cafigiisii ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka soo banaanbaxay baanu aad u mahadinaynaa Cabdimaalik wuxuu ahaa nin ummadda qayb ka ah wuxuu ahaa mid danyarta la shaqeeya ummadda masaakiinta u shaqeeya u adeega ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa samafale Cabdimaalik Muuse Cooldoon runtii nin burco qaali ku ahayo gobolkan Togdheer runtii nin ka qayb qaatay samafalka iyo u gargaaridda dadka jilicsan Cabdimaalik sidii imika hurra sheegay waxaan ku naqaanay nin dad inta waalan inta taagta daran inta xanuunada la il daran inta lugahala inta jilicsan ee gobolkan ku nool iyo dalkaba nin runtii aad ugu gargaari jiray oo arrinta caan ku noqday oo dalka dhan runtii looga yaqaanay Cabdimaalik arrinta haddaan nahay reer gobolkii Togdheer maanta halka aan u soo wada istaagnay aan ku soo dhaweynayna waa wanaagii iyo qiimihii iyo waxtarkii aan ku baranay qiimaha badnaa waxaan filayaa waqtigoo kulul iyo inagoo xil sooman oo dadku ay sooman yihiin waa soo kobayna waxaan aad ugu mahadcelinaynaa alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahay maanta halkan isugu keenay Cabdimaalik oo xora oo ka mid ahaa ama aan odhan karno waa shaqsiga hormuudka u ahaa muddo dheer in loo gargaaro danyarta iyo sidoo kale dadka dhimirka wax ka qaba ee guud ahaan Soomaaliland ku dhaqan iskuukan keenay soo dhaweynta qiimaha leh aan u sameynayna samafal Cabdimaalik Muuse Cooldoon oo uu madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan caafiyey waxaa leenahay dadkii jilicsanaa ayaa tabayey dadkii uu gurban jiray isaga cidka u ahaa ayaa tabayey waxaa leenahay Cabdimaalik mar kale adigoo nabada oo xor ah kusoo dhow gobolka Togdheer bismillaahi raxmaan raxiim runtii maanta waa maalin nooga duwan haddaanay saxaafadda gobolka Togdheer ama guud ahaanba saxaafadda Soomaaliland runtii Cabdimaalik Muuse Cooldoon ma ahayn wariyo kaliya laakiin wuxuu ahaa samafale runtii waxaa si weyn ugu baahnaa guud ahaan dadka jilicsan ee reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer Cabdimaalik xarigiisa waxaa si weyn u tabay sidoo kale guud ahaan saxaafadda Soomaaliland maanta waxay nooga duwan tahay maalmi kale aad iyo aad baan u soo dhoweynaa Cabdimaalik kusoo dhowo bar in ma garanaysaa Cabdimaalik Muuse Cooldoon yacni kaalinta dadka ugu jira in ma garanaysaa uu cafis u sii daayo u saamaxo waxaana weliba halka ka canbaareynaya ciddayadu codka dadka ka doonaysa ee tiri ninka noocaasay ka toogan lahaa waa toogan lahaa ma laga yaabo inaad adigu codka weydo oo istoogato waxaan marka koobaad waxaan leeyahay Cabdimaalik kusoo dhowo magaaladaadi Burco waxaan marka labaad u mahadnaqayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo garwaaqsaday in uu soo daayay Cabdimaalik Cabdimaalik maaha wariye qura waa samafale dadkii samafalka uu waday in halkaas ay uga siiwa doonaa waxaan leeyahay kusoo dhowo magaalada Burco oo Ilaahay ka soo saaray jeelkii madaxweynaha Soomaaliland aad iyo aad buu mahadsan yahay waxa weeyaan deeboo ay aragtaa ummadu siduu maxaytay ugu shaqeyn jiray iminkana Ilaahay baa mahadle waa kusoo dhaweynaynaa maxaytay magaaladiisi Burco iyo gobolkiisii aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa alxwaana faraxsanahay Ilaahay xad baan faraxsanahay waxaan u mahadcelinayaa oo aan yacni aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadweynaha gobolka Togdheer gaar ahaan reer Burco ee sida diiran ii soo dhaweeyey ee isxilqaamay ay gartay inay muxuu ahay soo dhaweeyaan runtii yacni aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa weeye waana muxuu ahay mahadsan tihiin barakallahu fiikum hore muxuu ahay shir jiraayid baan u qabtay waxa weeye waanan muxuu ahay mahadnaqay ciddii mahadaa lahayd allah baa ka kow ah ilaaha suurageliyey inaan xorriyadii dib u helo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii ilaahay baa mahadle yacni runtii waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo yacni ii fidiyay cafis madaxweyne waxaan leeyahay ilaahay khayra kugu abaalmariyo haddaad muxuu ahay taa ii garatay waxaan kaloo u mahadcelinayaa yacni cafiska madaxweynuhu go-aanka ku qaatay dadkii yacni muxuu ahay ku dhaliyey ee ku dhiirigeliyey ee u soo bandhigay waxaan u sheegayaa muxuu ahay dadweynaha Burco iyo Togdheer dee kolley waxa weeye bilay ahayd intii aan muxuu ahay socotay maxkamaddu iyo intii aan xidhnaaba waxa weeye waxaan idin soo gaadhayay Cabdimaalik Soomaaliland buu ka soo horjeedaa waxaaba aadka idin soo gaadhayay Cabdimaalik qarannimada ayuu ka soo horjeedaa Soomaaliland yacni arrimahaas oo dhan buu ka soo horjeedaa horena waan u sheegay Cabdimaalik kama soo horjeedo muxuu ahay Soomaaliland waxa weeye waa wax muxuu ahay wax u eeg la sameeyey oo dadka muxuu ahay loo muujiyey ama la dhexgeliyey si layga hor istaajiyo arrimo badan oo aan cadowga Soomaaliland gacanta ku fiiqayay farta ku fiiqayay si arrinkaa loo khalkhalgeliyo ayaa waxa weeye la isku dayayay in ikhtiyaar shakhsiyadeeda la dilo maxamed siciid gaxnigu telefishinka caalamiga rtn magaalada Burco